maxkamadda magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ee puntland ayaa xukun ku riday saddex nin oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen afduubkii lagu haystay markabka MV Iceberg 1 oo muddo ku dhowaad saddex sana ah afduub loogu haystay xeebaha puntland, gaar ahaan kuwa gobolka mudug. Markabkaasi oo dhowaan ciidamada puntland ee baddu ay xoog ku soo furteen isaga iyo shaqaalihii saarnaa. Warbixinta waxaa boosaaso ka soo diray wariyahayaga gobolka bari maxamed deeq cabdallah. maxkamadda darajada koowaad ee magaalada boosaaso ayaa xukun ku riday saddex qof oo lagu eedinayo burcad badadnimo, kuwaasoo dhowaan laga soo qabtay meel si aad ugu dhow degmada garacad ee gobolka mudug. saddexda nin ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen burcad badeed dhowaan laga soo furtay markabka MV Iceberg 1 iyo shaqaalihii saarnaa ay ku haysteen deegaano ka tirsan xeebaha gobolka mudug. guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari sheekh aadan aw axmed ayaa ku dhawaaqay xukunka ay mutaysanayaan saddexda nin ee eedeysanaa markii hore. maxkamaddu markaa iyadoo fiirinaysa qaabka nimankaasi dunuubta u kala galeen iyo nin walba darajada uu ka joogo, waxay ku riday xukumo kala duwan. xukumadaas oo ka bilowda dil, xabsidaayn iyo sanawi. sidaa darteed maxkamaddu ninka la yidhaahdo Khaalid oo lagu soo gaabiyay magaciisa Khaalid oo keli ah sida qoran, maxkamaddu ninkaa waxay ku xukuntay xabsi daayin. ninkaasu waa maqane, wuxuu ku jiraa ragga maqan oo aan weli gacanta lagu soo dhigin. xabsigaasina wuxuu uga bilaabanayaa maalinta gacanta lagu soo dhigo insha allahu tacaala. sidoo kaleeto nin la yidhaahdo Maxamed Macalin oo waxana dilay, nin buu dilay, aan u malaynayo hindi inuu ahaa, nin carabana dhaguhu gooyey oo halkaasuu dhagaha ka soo laalaadiyey. waxaan u malaynayaa sawirkiisii inuu kaa yahay ummaddu ha aragto, labada dhagood mid walba halkaasu ka soo jeexay, halkaasu ka laalaadiyey. ninkaasi tacadigaasuu geystay, tamthiilkaasuu geystay, wuxuu geystay wax ilaahay uusan raalli ka ahayn oo ilaahay ka caroodo. nin islaama ayuu tamthiil ku sameeyey, kuwa kaloo islaam u laayay, tacadi badan buu geystay. ninkaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. waxaa kaloo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ay xukun 10 sano iyo 50 milyan oo ganaax ay ku riday 12 nin oo ka mid ahaa burcad badeedda, kuwaasoo gacanaan lagu hayn iminka, balse xukunkooda uu bilaaban doono marka ugu horreysa gacanta lagu soo dhigo. maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa sidoo kale xukun ku riday hub lagu soo qabtay raggan iyo kuwo kaleba, waxaanay xukuntay in hubkaasi ay la wareegto dowladdu. dhowaan ayaa ahayd markii ciidamada badda puntland ay si xooga ku soo furteen 22 shaqaale oo ajaanib ah oo lagu dul haystay markab ay la socdeen oo la yiraahdo MV Iceberg 1, kuwaasi oo haatan loo duuliyey dalalkoodii. maxamed deeq cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.